xoolo loogu talagalay tacsida la una xariistay jeneraal maxamed nuur galaal ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey eheladiisa warkan waxaa faafayntiisa magaalada muqdisho inaga soo diray wariyahayaga maxamed cusmaan daahiye maanta ayaa laga furay magaalada muqdisho buugga tacsida allaha u naxariistay jeneraal maxamed nuur galaal oo ku geeriyooday weerarkii 17-kii januari ee sanadkan lagu qaaday hotel afriig ee magaalada muqdisho daafurka buugga tacsida oo ay ka soo qayb galeen dhaqanka iyo mas-uuliyiinka tirsan dowladda ayaa socon doona muddo 3 maalin ah waxaana furitaanka buugga ka hadlay guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha habargidir abuukar ganay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto dadkii ku geeriyooday hotel afriik oo ka mid ahaa allah naxariista jina ka warabshee maxamed nuur galaal jeneraal maxamed nuur galaal dad badan oo muhiima iyo madax wada ahay baa ku geeriyooday tacsida maantaan u fadhinaa waa tii jaranka jeneraal maxamed nuur galaal ayaan tacsidiisii isugu nimid tacsidaas oo inshaa allaahu maanta la furayo oo haddaan u fadhino inlay furanto haddii ilaahay idmana socod doonta ilaa axad maalinta axaddaa in lasoo gebangabeeyo la rabo waxaan leenahay wax kale kuma goyno waxaan goynaa inaan u ducayno aan dhinaa jannada allah ka waraabsho isaga iyo intii la geeriyootayba annagana samar iyo iimaan allah naga siiyo ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay jannadii u ka waraabiyo annagana ilaahay uu naga samar siiyo farxaan cali axmed wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay furitaanka buugga tacsida jeneraal galaal ayaa dhankiisa ka hadlay furitaankan halkan waxaa weye waxaan isugu nimid inaan u tacsiyeyno u allabarino u ducayno intii dhimatay guud ahaan gaar ahaanna jarankii naga dhintay waddankiisa usoo shaqeeyey jeneraal maxamed nuur galaal ilaahay raxmadii ha ka waraabiyo waan aasnay laakiin tacsidiisii waxaa weeye halkan ayay gogashan ayay ka fidsan tahay maanta wixii ka bilowda sida hore loo sheegana ilaa iyo hadda ayay sii socon doontaa durba waxaa maanta tacsida soo gaarsiiyey xoolo nool oo isugu jira geel iyo ari beesha muransaday taasoo ay beesha ugu talagashay gogashan loogu duceynayo allaha u naxariistee jeneraalkii ka baxay soomaaliya nabadoon maxamed xasan xaad oo ka mid ah beesha wareejinaysay xoolaha iyo nabadoonno kale oo ka tirsan beesha mursada ayaa dhankooda ka hadlay waxayna beesha habargidir iyo ummadda soomaaliyeedba ugu tacsiyeen geeridii jeneraal galaal waxaan salaamaynaa marka hore bahda habargidir oo meeshaan hadda nala joogta saad u jeediin arrintaana waa tacsi waxaan u tacsiyahaynaa walaalaheenna dhibta soo gaartay aan rabnaa inaan un xanuunka la wadaagnayo tacsida jeneraal galaal cabdullaahi nuure siyaad iyo guddoomiye degmada hodan intaasoo dhaawac saxiga ah mushkiladaas marka waxaan ugu talagalnay inaan maaragtay walaalaheenna aan la wadaagno xanuunkaas marka walaalayaal 10-kaas geela iyo 10-kaas idaaho wananka ah ayaan tacsida uga soo qayb galnay wax maaragtay macno weyn le ma aan runti laakiin xushmad ahaan markii la yidhaahdo wanaag lama dhudhumiyo xusuustaasaan rabnaa inaan maaragtay walaalaheena la wadaagno marka soo dhowaada waa walaalaheena uu raalli ahaada ilaahay ha u naxariisto walaalaheena dhintay jeneraal galaal allah u naxariisto runtii wuxuu ahay nin qaalahoo waddankan maaragtay saamayn badan ku leh hadday tahay xagga ciidanka iyo hadday tahay xagga siyaasadda iyo bulshada dhexdeeda intaba ruuxaan la hilmaami karinu ahay kulligoodba gacanka gardarnaa dishay naxariista allaha ka waraabiyo kitaabkooda midigta allaha ka siiyo marka waxaan rabnaa intaas maaragtay inaan idinla wadaagno waa runtii wax dhaqanna ah dadkana waxaad moodaa inay isxasuustaan haddii dhibaato ay timaado waxa loo dhashay waaye marka walaalaheena uu raalli ahaada magacaasu waa 10 geela iyo 10 ida ah waa beesha murusade marka intaasaan rabnaa inaan maaragtay idin soo gaarso idinla wadaagno haddii wixii waa uun wanaagan ka wadnaa laakiin waa laga yaabaa inaysan mudnayn oo wax ka badan la rabay marka ama ay ku fiicneedba marka arrintaas intaasaan rabnaa inaan uga baxno ugu dambeynna waxaa ka mahadceliyey afayeenka beelaha hawiye nabadoon cabdinuur axmed diirye xoolahan mugale ee muuqaalka leh
ay tacsiid uga soo qayb qaateen waxaan si gaar ah uga mahadcelinaynaa ayadoo Soomaali oo dhan aan sugeyno curadkii hawiye ee murursade maantay inay bilaabaan ayadoo saaka aan furnay tacsiida oo aan gogosha dhignay inay qadadii xilligii ayadoo wali la qadayn ay maaragtaa xoolahan miisaanka iyo mugta leh ay keenaan waxayna tusaydaa maaragtaa wax gooniya maxamed cismaan daahiye somali cable muqdisho